السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخياري واحد نوسع لي الجبريق بس برشة كده فيش كيف نوسع لي. تسألن سألك الريميت كان كفوض بين قادة. إمك بروح نيجي إن الله بدن بين السوق أيمن أنا. الله بدن هذين هو كأس وصين إنه قندنا كنا وصل رأيي. وحبك موضوع بيحكرا. ما كان توس استعمالنا معي. لون ديفيشن كمان توس استعمالنا. أرد والله والله كي نسعه. واحد هاي إكس بين هاي سنة إكس باور تري. ماينس 27 واي كيوبيك بين هاي. اوكي ما هو قيمنا انا هو قيمنا يا 2x - 3y هذا اللي ماشي يبقى ديفايد بال يعني x كيوبيك - 27 y كيوبيك باي ديفايد يعني انت انت لو قيمي يمكن هذا هو يمكن اورينا تبي هذا رقم حسابتنا ادي لفه مورين باش هذا ما حينو يلا x كيوبيك بينو يلا وحين او باهنahay نمبر كا هوره اي 2 كدن لو واحد تخيلنينا نمبر كا هوره 2x كا نمبر كا marka lagu dhufto x cubic nasiin aad gudan way labadasan markasta labada hore markasta isleekisiinayn deedna waxay noo soo baxay maxay 4x ka warramaday lu qaadan 4x square bay noqon saatay way 4x square iyo 2x square and 2x marka la isku dhufto x cubic nasiin marka waxaan yahay 4x square times 2x waxaan ka noo soo baxay sheekh waxaan noo soo baxaya x cubic hadana 4x power 2 ayaan ku dhufanayaa minus 3y waa minus 2 x square y waan soo kala jaray hadal halka kala jarista aad u aaday soo amreeday x intanba inta laga goynayo keeba laga goynayo marka kan hoose laga goynayo de kan hoose minus ka qaadanay deema marka in minus ku dhufano x cube ba x cube laga jaray war minus 0 noqoy way kala goynayo hoos isla kan kan hadal kan muxuu taa balas minus kiba ku dhacay ma noqonayo balas ma noqonayo deedna labadana waa unlike times oo niga algebra xag hore ku soo dhigan oraadeen kan way cube buu taa kan way boorum buu taa deewan like times xaqiis kuman sumina si kan mana kala goyn kara hadaba kan balas kan horaysiinayna waxaan oranaynaa waa 12x square y oo laga jaray 27 y cube garan wala soo degana 27 y cube garan soo degana laba hadba markay ino haysano maxay inuu lagu dadaalo hal lagu dadaalabo inuu tirada horaysa 12x square y ka marka lagu dhufto wax 12x square y nasiinu baan hadana x bay noo taala x square aan ka doonina ee markaas waa 6 ama waa 2 maxaa marka 12 lama lagu dhufto 12 ka dhigay 6 kana waa maxay waa balas inta nambar kuwa balas ma soo baxay deena maxaa noo dhahay 6 bay noo dhahayna ay x square noo noqoto maxaa noo dhahay 6x ee halkani 2x ka way meel la socoto may kana way la socoto maxay u siinayna marka waxaan u siinaynaa 6x y bay noo siinay deena xornaa hadaba 6x y 2x bar ku dhufto duco qabaya 6 iyo 2 isku dhufto miyey 22 inuu noqonay kala 2 meel soo baxay x y iyo x na isku dhufto waa x square y arkan idigu cilmi walaal 6x y ayaan 2 isku dhufanaya 6 times 2 waa 12 x y iyo 3 iyo x na isku dhufanaya labada x ba isku dhucaya waa x square y dana waa lagu sii dhufanaya hadaba 6x y ayaan ku dhufanaya minus 3 y maxaan ku dhufanaa minus 3 y dana 6x y marka minus 3 y lagu dhufto maxay noo soo baxaya waa minus 18 haye x maxaan dhada soo qaado x taas sidee wax ku dhacay ma jiro y iyo y ba isku dhacaya y square marka noo soo baxay marka labadoodu soo kala jaray marka halka kala goynta aad aragtay hela soo dhantay marka soo kala goynano 12x square y ayaan ka goynaa 12x square y dawa 0 minus kan iyo minus kan oo isku dhacay 18 kan wuxuu noqonayaa ta balas bii noo noqonayaa labadana waa unlike times so kan saraan x wadani kan hoosana way cubic ma wato ma kala go'ayaa marka 18 kan noo soo horay maxaanaya 18x y oo laga jaray 27 y cubic 27 y cubic way noo soo horay inagu maxay noo soo horay wareed halka ma horay maxay ku haysanaa 18x y waxaynu ku dadaalaynaa nambarka marka 2x lagu dhufto 18x y nasiin 2 marka nambarka marka 2 lagu dhufto 18 nasiin waxa waa 9 18 kana waxa waa balas 9 kana waxa noqonaya balas fu noqonaya doorso meesha tabo kale imka halkan x bay noo taala halkan x bay noo taala ee marka waa caadi x ta waxa inaan raacina x ma baahnino 9 times 2x ta waxa noqonaysa 18x bay noqonaysa waa caadi halkan y noo taalo laakiin kan waxa noo yalla y 9 kan waxa raacinaana y bay raacinaana
هذا 9y ايان كله فرنا 2x محنو صباحيا 18x y منو صباحيا هذا 9y ايان كله فرنا minus 3 9y ايان كله فرنا محي minus 3 واردك هو سكوير بين وسعتي عفوا قال لي هذا الكاد ولا هذا هو سكوير بين وسعتي مكان 9y سكوير بين سيرنا قال لها هلكا وراء ممكن سوق الجويني y سكوير بين وتال انا وان كتي مركا هو صح waxaan hadaba x maxaa la dhahay marka 9y square baan ku dhufanaa 2xy waa 18xy square hadana 9y square baan ku dhufanaa minus 3y maxay noo soo baxay minus 27y cubic y square iyo y power markay isku dhacaan tii y cubic bay noo soo baxay baashay hadaba soo kala guurinaa ka ilaahay taa qabay aad ka ilaahay een labadan way isleeyeenoo 18xy square iyo 18xy square way kala go'een waa 0 laas halkan sheekho minus kan iyo minus kan isku dhaayeen waxa noqonaysa plus taa labadan way isleeyeenoo iyaguna waxa noqdeen 0 hayno subaxay 0 0 halkan waxaan ku fahanay markaynu 8x cubic minus 27y cubic aynu 2x minus 3y u qaybino jawaabteenu maxay soo baxsay ilaa qaybtan baynu qaadanaynaa hayno subaxay 4x square balas 6xy balas 9y square bay noo soo baxay labada marka la isku qaybiyo maxay noo soo baxay 4x square balas 6xy balas 9y square marka hadii la isna dhigado en meel hadii yar baatan tan oo kale hadda meel calaamadaha wax yar fahmi weeydaan de video weyd ka gacanta ku haysta kuuriyar cishada kulbay isaga cishada meel aad yar baantina insha Allah comment kaad ku soo diri doontaan waynu si wadanayo saddexa waynu iman doonaa insha Allah hadii dhigado aan intan xisadda xigta kulmi doono waa maxamed cali aadan idin leh assalaamu calaykum wa rahmatullah